magaalada barakaysan ee maka al mukarama maanta lagu qabtay shir deg deg ah oo ay qabanqaabisay ururka isbahaysiga islaamku shirka waxaa lagaga hadlay gantaali xuutiyiintu yeman ay ku soo tuureen magaalada barakaysan ee maka al mukarama arintaasi oo ay si weyn uga cadhoodeen muslimiinta kunool addun weynaha wefdi u hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya mudane cabdisalaan hadli iyo cumar ayaa shirkaasi ka qayb galay wefdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa danjiraha soomaliya u fadhiya dalalka boqortoyada sacuudiga iyo ku-xigeenka safiirka dhammaan madaxdii ka qayb gashay ayaa waxays دشره واحد برجع الحوثي ينتهى شركة واحد لقطور تمدن يوسف أحمد عتيمين إنه نقدح وجاية كوديورو كإسلام ك.